munaasabadda loo ahayd mid hanaanka iyo dhicitaan mid si heer sare loo soo ayaasimaysa markaasina 8:40 saacadood ee ugu dambeysay si weyn looga dareemay magaalada Borama ayaa u reebanayd xaflada qalinjabinta dafcadii 12-aad ee ka baxday Mahane Awdal College ayaa maanta lagu qabtay mid ka mid ah howlihii ka binaysan hoteelka Haldoor ee magaalada Borama. Ardaydan ka aflaxday maxadka ayaa wadartoodu dhannayd 204 arday, kuwaas oo dhammaystay 5 kulliyadood oo ay ka kooban tahay kulliyadaha caafimaadka. Waxaana xafladda kala qayb galay mas-uuliyiin maamulka iyo macalimiinta maxadka, madax ka socotay jaamacadda Shifa, iyo waalidiinta dhalay ardayda maanta ka aflaxday maxadka. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maxadka Awdal College Dr. Bashiir Daahir Wacays, waxaana uu ka waramay maraaxilkii kala duwanaa uu maxadku soo maray. Maxadka Awdal College oo ay maanta dafcadii 12-aad ay u qalinjibinayso ayaynu halkan u joognaa inaynu maanta ardayda ku sagootino waxbarashadii ay soo barteen, inagoo uga markhaati kacayna biidnilaa in ardaydaasi ay dhammaysteen waxbarashadii ay diplomada level ay ku qaadanayeen. Macadka Awdal College sidaynu naqaano waa macad bixiya waxbarashada caafimaadka ilaa laga bilaabo markii macadka la aasaasay oo ku beeganay 2013. Maanta oo 2022 aynu marayno, waxaa noo qalinjibinaya ardaydii 12-aad. Maanta meelna waad maraysaan, waxaanu aad ugu hanweynayn inaanu ardayda aan diblomada soo gaarsiinay ay heli karaan waxbarasho ka sarreysa diblooma markay annaga naga baxaan. Taasina waxaan ku dadaalnaysaa sanadadii soo dhaafay inaynu sidaan ku heli lahayn waxbarasho digriya inaan ardaydii u samayno. Alxamdulilaah, Ilaahay maanta wuxuu noo suurta geliyey in macadkii uu yeeshay jaamacaddaas oo la yidhaahdo Shifa University, taasoo noo suurta gashay inaannu gobolkii keenno ardaydiina halkaa aan waxbarashadoodii upgradingkii ama maadaama diblooma soo barteen digrigoogii aan uga sii anbaqaadayno. Tallaabadaasi waa tallaabada maanta Ilaahay noo suurta geliyey, alxamdulillaahna aan leenahay. Haddaan istariga halkaa kaga soo noqdo, ardayda qalinjibinaysa oo 204 arday ka kooban, waxay ka kooban yihiin 5 kulliyadood: kulliyadda nursing-ka, farmasiga, laboratory-ga, nutrition-ka, midwifery-ga. 5 kulliyadood ardaydaasi waxay soo dhammaysteen sanad dugsiyeedka requirements-ki ama waxyaalihii looga baahnaa, hadday tahay imtixaankii practical-ka iyo imtixaankii written-ka ee final-kaba way soo galeen wayna ku soo gudbeen. Ardaydaasi waxay dhammaysteen waxbarashadoodii diblomada ahayd oo ay ku soo qaateen macadka Awdal College muddo 1 sano ah oo aanu siinay markaa diblooma caafimaadada kala duwan. Ardayda waxaan halkan ka caddaynayaa maanta inay dhammaysteen waxbarashadii waajibka ku ahayd ee aan anagu baraynay ama aan u haynay, iyagoo soo gudbay diblomadii iyagoo practical-kii iyo written-kiiba kasoo shaqeeyay. Biidnillaah, ardayda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Intaasi kadib waxaa codbaahiyaha u kala dambeeyey mas-uuliyiin aqoonyaha waxgarad, waxaana ay duco iyo dardaaran u jeediyeen ardayda maanta ka aflaxday maxadka Awdal College. Waa madal farxadeed, waa madal aanu idinka idin casuumanahay, waa madal idinkala idin sabooteeyo si aanu aan u taaganahay in idin soo dhaweeyo soo dhawaadaynna. Saadaabshir waa idin sii sabooteeyey, wixii idinni waa dhamaysateen waxbarashadiinii annaga ku Shifa University, hana haddaan idinla soo dhawaada. Kolleyna halkan annaga waan diga sabooteynaa, xaggana waa laydiga gacan haadinayaa oo waxaa nii soo korodhay Shifa University. Markaas waxaan rajaynayaa inaad qalinka qaadateen, laakiin aanad qalin jabinin. Marka waxaan nagula dardaarmi lahaa un qalinka aad qaadateen insha allahu tacaala noqda kuwa ka midha dhaliya ilaa aad gaadhaan shahaadada PhD-da ama doctorate-ka loo yaqaano. Marka waxaan nagula dardaarmi lahaa Ilaahay nagula anfaco cilmigaad barateen. Salaamu calaykum. Halkan u joognaa inaynu sabootino ardayda qiimaha badan ee kasoo baxday Awdal College. Waxaan runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo u hambalyeynaya waalidiinta ku soo tabcay ardaydaasi, macalimiintii soo saartay ardayda quruxda badan leh, iyo ardaydaba. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad maxaad in sii sabootino maanta. Anigoo ka hadlaya magaca jaamacadda iyo afka jaamacadda, Assistant Professor, horta aad buu idinka hambalyeynayaa
وحين بي سودوا وحن أدو فرحسنا هاي وحن شبان إذن كبان إذن كبان إذن كوصل أو بحي لإذن دياري وحويا جامعة أرسي توصل وقشا وحويا جامعة وحين دياري سوحوي وا فكرتي دي عافماتك وقف كستبو حوين وتشوي سكيس وكل الدورة يا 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 قون تيسا واحد اللي يسود و شفاء أنا أفكر كوا هذا يا ميديكال كولج كا أما دين أوف هيلث ساينس كا أنت عارف ما دون سود وين يا إن فرصة دا يوحس سيدا غروح دا بدل لي حبيس نود يا ريا كيف هيدستان كم عدنا يكون سود وهذا ما أنت لقى بلعبه وحنو تيجي قلنا إن قف كستو أو هالك كي قلنا جبي أو دبلوما قاتي إنه كميديا هاي شيفا يونيفرسيتي دمانتي شو وين هذا كونت كورسية كنت داشو أو على الإنترنت هذا كشو أو على إسكولارشيب سترهاديسو حاجة كلنا هذا دون سينا شقة تكتو وين هذا شيء وقتا شقة رهاديسو سعة فرصة في عنو هذا شو عاد بدو مهاسنتين هم بلي وعنا دي هذا هم بليين يا أرضيدا ما أنت غير جميل إيسا أو رنتي مدنان تكوات كله والدك كسو تبعي يدمان دتك أي لسو تعاملين أي أيوغو هريان معلمين هذه أدبان إذن كوهم بليينيا وحن إذن لا يهي علمي قاسي وفريه كوباد إن شاء الله هلكا كسي ودا وحويان نغضة إن شاء الله كوي دلك ودا دتك ودا دينت ودا انت بانفع السلام عليكم ورحمة الله تعالى مالباد نوحنوهم بليينيا معلمين تا أوضل كولج مانتا لبابا قولي أفرتن أردي أو عافمال برتاي إلوسو كردي يغنى آدي أدبادكم أغنقيا وحنو حنباليين يا دمان قلي تبي ياشا كقلي تبين يا أوضل كولج وعن لي يحي حنباليو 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 وحاد برتين علمي عافمال أو حرفت xirfaduna waxay ka duwan tahay dhamaan culuunta la barto oo dhan bay dhamaanteed way ka duwan tahay 200 iyo dheeraad arday ayaa halka ka kala jeeminaya maanta waxaan nileeyay culimigaad barateen halka aan ku joojinina ka sii wada ugu dambeeyna maxad ka hawl college ayaa ardayda mid mid u gudoosiyay shahaadooyinkii ay mutaysteen Cabdirsaaq Umar Macadowliyo television CBA